halkani waa City FM oo idinkala hadlaysa online-ka baraha bulshada iyo barta internet-ka ee cityfmsomali.com. waa habeenimo qamiisa sii hooyanaysa jimcana soo hooyanaysa 25-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka caawa iyo soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo ugu baaqay guud ahaan soomaalida inay weyneeyaan maalmaha xurriyadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya oo dalbaday in guryaha ku yaalla dalka soomaaliya lagu xiro calanka buluuga ah, baarlamaanka soomaaliya oo maalinkii saddexaad ka dooday kuraasta xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ku matalaya gobolka banaadir, 26-ka juun maxay uga dhigan tahay soomaaliya 60 sano kadib, warbixin ayaad ku maqli doontaan, iyo ciidanka milatariga gobolka hiiraan oo baadi goobaya qof dil ka geystay deegaanka jawiil ee gobolka hiiraan. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. magacaygu waa shaasha, waxaa soo dhanka horse xamdi abuukar xasan xamdi dhool aan ka codsado warkii caalamka. mahadsanid. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalka soomaaliya, waxaana uu dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo muwaadiniinta uu ku booriyey in ay doorkooda ka qaataan u dabaaldega 60 sano guradii kasoo wareegatay markii ay soomaaliya xorriyadda qaadatay. dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada maalmaha toddobaadka xorriyadda oo ay caawa ugu horeyso 26-ka juun, islamarkaana laga xusayo qaybo ka mid ah soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya. wasiirka ayaa xusay in dowladda ay xusayso maalmaha iyada oo jiraan arrimo la xidhiira caabuqa COVID-19, islamarkaana waxa uu sheegay in shacabka soomaaliyeed iyo walaalaha amniga ay u diyaar garoobeen xuska toddobaadka xorriyadda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta amniga. ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliya ku sugan gobolka hiiraan waxa ay howlgal u xaqiijinayaan amniga ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka hiiraan. taliyaha ururka 39-aad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka maxamed ibraahim daa'uud oo ka mid ah saraakiisha howlgalka ayaa sheegay in ay fuliyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaano hoostaga deegaanka jabiil ee gobolka hiiraan. madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi danina waxa uu maanta gaaray magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada gaalkacyo ee gobolka mudug ee dowlad goboleedka puntland, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay ku wada kulmaan madaxweynayaasha galmudug iyo puntland oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira xaaladda magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqoorna waxa uu maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo ka dhacay degmada cadaado ee gobolka galgaduud. kulanka ayaa inta uu socday waxaa warbixina looga dhageystay wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka galmudug oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka galmudug iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulkaasi galmudug, waxaana inta badan kulanka looga hadlay shaqooyinka ka socda deegaanada maamulkaasi. mahadsanid dool. aan ku bilaabay sidii hordhaca barnaamijka caawiya soomaaliyaba aad ku maqlayseen akhyaaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyey sanad guurada 60 sano guuradii kasoo wareegatay maalinkii waqooyi ay iska rogtay heeryadii gumaysiga. warkan waxaa ka waramaya cabdiraxmaan mukhtaar. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa muwaadiniinta soomaaliyeed waxa uu ku booriyey xuska toddobaadka xorriyadda oo ku beegan 26-ka juun iyo 1-da luuliyo. waxa uu muwaadin kasta ka codsaday inuu weyneeyo xusana maalmahan, calanka soomaaliyeedna uu ku sii hooyiisa iyo goobtiisa ganacsi. waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar,
إرخالة يا عرور معارض يا محافظ وقوي يا كونفر يا قيبه كالدوان إبل شدة وحان كبو رنايا أما أن كعطنايا إنا يقيب وين كقاتان حسدة ما ننتهان وين إيه أن لحتن جرسني ومدى صوماليت وحان كالو آن ربا إنا أن كعط صدو ملك استئي جوغان حديد جوغان قويوه ذا إيو قبوه ذا قناعسيقا إنا يكو صوبان ديغان أي كم موجيان أستانت قرنك أوه عالن كينا أين موجيان إنا تهي لحتن قوردو إنا تهي مالن وين أو كل جن نود وين إنتها، وحرجينا إن نون قط البلدان من نبضات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الرحمن مختار عبد الرحمن. راضية هي تلفزيون كسيتي مجال هذا مقدشو. ما أكثر عبد الرحمن مختار وزير كوزارة ورفافين تحكومة الفدرال الصومالية أي أوروبا أي أمد الصوماليات إن أي وينيان. maalmaha xurriyada oo ay guriyooda ku dhajiyaan calanka sidoo kale ay joojiyaan khilaaf waxana dhinaca kale uu baaq u diray maamul goboleedyada dalka Umar Yusuf ayaa ka warramaya wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo warbaahinta isugu yeeray xarunta wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka hadlay qabanqaabada maalmaha toddobaadka xurriyada oo caawa ay ku beegan tahay 6 sano kadib 26kii Juun sanadkii 1906kii maalintii Soomaalida waqooyi ay iska rideen heeriyadii gumeysaha sidoo kale ay ku xigeen 27kii oo Djibouti ay qaadatay iyo 10da Luulyo oo Koonfurta ay qaadatay sidoo kale u dhacay midowgii labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi wasiirka ayaa xusay in dawladda ay xusayso maalmahan iyadoo ay jiraan arrimo la xiriira xaabuqa COVID-19 iyo amaanka وحانا شعبك ugu baaqay waxaan runtii rabaa inaan halka shacabka Soomaaliyeed anigoo ah gudoomiyaha gudiga qabaqaabada xusaska 26ka Juun iyo 10da Julaay halkan rabaa inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo hambalyada munaasabadahaas oo maalmaha soo socda madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyana uu ka hadli doono dabaaldegyo la sameyn doono inkasta oo aynu ku jirno waqti adduunka iyo Soomaaliya ay ku jiraan xaaladan wali la qaadin khatarta xaruunki coronaviruska dabaaldegyo waaweyn iyo wax qabad muuqda ayay dawladda nabad iyo nolol diyaarisay saddexdii sano iyo barki ay xukunka haysay iyo sidoo kale dawladii ka horeeyo mid waliba iyaduna soo sameeyneysay horumar soo sameeyneysay laakiin sanadka 2020 waxaanu aqoonsanay sanadkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed si buuxda uga soo kabteen intii suuragal ah burburkiina ku dhacay 30 sano ka hor marka la si buuxda uga soo kabteen wali waxba jira amaan darra jirta dib u heshiisiin loo baahan yahay jirta arinta Soomaaliland oo wali taagan ba jirta laakiin wax fiican ka socdaan dhaqaale xuma jirta shaqo la'aan ba jirta laakiin adduunka oo dhan dawladaha ma jiro ilaahay unbaa wax walba kaamila adduunka oo dhan wax walba ma kaamilo dawladaha midiba in uunbay ka gaadhaa adeega bulshada ama adeega looga baahan yahay inbay ka gaadhaa in kamida oo macquul ah baanu ka taagana waad ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta inay dhammaan joogitaankeedii ama awooddeedii caalamiga ahayd ay soo ceshatay waad ogtihiin dhaqaalaha iyo hawsha dawladda hadda jirta ay ka qabatay oo runtii haddaan coronavirus imaan lahayn hadda ay shaqooyin badan iyo mashaariic badan dalka ay ka socon lahayn hadda laftigeedana rajo laga qabay inay dib u bilowdaan waad ogtihiin adeega bulshada in dawladdu cusbitaallo si lacag la'aana dadka qaarkiis ugu yimaadaan ay iyo iskuullo lacag la'aan lagu dhigto in la bilaabay oo meel fiican ay marayso adeeg badan uu jiro dib u dhis dalka uu jiro xoog leh marka qaybihii waad ogtihiin amniga in ciidamadeennu ay hadda awood u leeyihiin inay amniga dalka sugaan sida Muqdisho ka arkaysaan almost dadkii nabadiidka ahaa ee laamiyada maragtay dadka Soomaaliyeed ku qarxin jiray weli dhib way geysanayaan laakiin 90% ka badan waa la dhimay goboladana ciidankeenna ma wajihi karaan arqaacidadu way baaba'ayaan telefoon baa u haray inay meelaha ka soo dirdiraan marka amnigana waxaa laga gaaray horumar weyn
oo hadda ka dibna aan rajaynayno in ciidamada qalabka sida awood u yeelan doonaan inay geed kasta iyo tuulo kasta dalka Soomaaliya ka mid ah gacanta ku dhigan marka horumar weyn ayaa socda shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa inay weyneeyaan munaasabadahan oo ah wax u dhaxeeya oo ay wada leeyihiin sharafkoodii karaamadoodii jiritaankoodii weeye maalmahan dad Soomaaliyeed oo ina ka horreeya awoowayaasheena iyo kuwa weli nool ayaa u soo halgamay oo u dhintay marka adduunka oo dhanna markii dadku waxay leeyihiin munaasabado iyo marxalado ka dhexeeya oo aanay ku kala duwanayn oo sharafkooda ayay leeyihiin dadka adduunka markii munaasabadan oo kale ay joogaan qof waliba bil ka hor buu uu communitygu isu yimaadaa xaafadooda hagaajistaa laamiga xaaqa guri kasta calan suraa dabaaldeg bersonaala oo aan dawladi ku abaabulin ayay sameeyaan dadka Soomaaliyeed saasaa laga rabaa waxaad arkaysaa guri nin guri shan dabaqa meel dhisanayo meel calanka uu suro aan lahayn guri kasta in calanka la suro wey waa jiritaankaagii wey waxaa laga garanayo waxaad u taagan tahay wey marka sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda maamul goboleedyada runtii aan ammaanayo qaarkood inay guddi kaayaga la mida dhiseen sida Koonfur Galbeed oo kale waxaanu ku ammaanaynaa inay iyaguna sidaas oo kale u weyneeyaan oo waxaa Soomaaliya ka dhexeeya weyneeyaan muranka iyo waxa dowladda Soomaaliyeed ama dowladda dhexe iyo inaan waxa Soomaalidu ku kala qaybsatay kor la keenin waxay ku midaysan tahay iyo waxa ka dhexeeya wanaaga in kor la keeno. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho. Isla wararka xurriyadda ayaan ku gudu jirnaaye aan mar kale ka codsado Cumar Yuusuf bal taariikh yar oo kooban oo ku saabsan 26-ka Juun iyo 6 sano kadib waxa ay Soomaaliya uga dhigantahay maanta. Wixii ka dambeeyay sanadkii 1942 waxaa bilowday halgankii Soomaalidu ku doonayeen inay isaga qaadaan heryadii gumeysiga Soomaaliya shan qaybood ahayd waxaana uu gumeysuhu u kala qaybiyay shantaasi qaybood ee Soomaalida ummadda Soomaaliya waxay ahayd kuwa isugu qaba hilow SYL ayaa bilowday halgankii weynaa ee lagu doonayay xurriyadda waxaana 1910-kii ay ku guuleysatay in qaramada midoobay ku ogolaato in muddo 10 sano ah Soomaaliya la gaarsiiyo xurriyadda 26-kii Juun sanadkii 1906-kii maanta oo kale ayaa markii ugu horeysay waxaa suuragalay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii gumeysihii Ingiriiska uu ogolaaday in xurriyadda siiyo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya waxayna taasi dhacday saqdii dhexe habeenimadii 26-kii Juun sanadkii 1906-kii oo hadda laga joogo muddo 6 sano ah iyadoo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilli 12-ka habeenimo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana halkaas lagu saaray calankii Soomaaliyeed maalintan oo kale waxay ahayd maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed isla markaasina waxay ahayd maalin ay niyadda ummadda Soomaaliyeed gashay oo sida ciid oo kale loogu dabaaldegay soo dhoweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horeysay laga taago dhul Soomaaliya taasi waxa ay dhalisay aragti guud in ummadda Soomaaliyeed hankii ay waday muddo 10 sano ah iyadoo ku guuleysatay in mar uun la arko ciid Soomaaliyeed oo xor ah Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Muqdisho Cumar Yuusuf waa mahadsan yahay waxa uu ka warramayay sidii aynu isaga rognay gumeystihii Ingiriiska sidoo kale 26-kii Juun 1906-kii caawa 6 saac ayaa loo dabaaldegi doonaa 6 sano kadib waxana xilligaasi ay Soomaaliya waqooyi qaaday calankii koowdii Luuliyo oo 4 habeenina ka laaban ayaa sidoo kale midowgii u dhacay Talyaanigiina layska riday barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaa wali dhageysanaysan xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka doodaya maalinkii saddexaad kuraasta gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taasi oo dood adag dhalisay maxamed biiri ayaa ka warramaya
xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta mar kale waxa ay ka doodeen xeerka madalaata xildhibaanada kuraasta aqalka sare ee gobolka banaadir. Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya maxamed mursa rashiid cabdiraxmaan ayaa waxaa gabjoog ahaa 174 mudane, waxaana xildhibaanada ay aada uga doodeen xeerka matalaata xildhibaanada kuraasta aqalka sare ku matali doona gobolka banaadir. Muqdisho gobol caadi ah ma aha, waa caasimadii qaranka. Laba sharafood ay leedahay, mase laba xuquuq ay leedahay. Xuquuqda koowaad waa gobolkii banaadir oo ka mid ah 18 gobol ee Soomaaliya ka mid ah, xuquuqu ku leeyahay lama siinin. Wuxuu kale leeyahay xuquuq caasimadii sharafteedu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadooda hooyadooda oo isugu imaanaya ummadda Soomaaliyeed isku haysay. Marka taasna waxay ku leeyahay gobolku wuxuu ku leeyahay xuquuq kale gaar ah uu ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna caasimad ahaan iyo intee caasimadeed baan yeelanaynaa waxa weeyaan iyada lafteedu waa muhiim wey. Waxa weeyaan inaan laba caasimadood oo federaal yeelano, inaan mid qura yeelano, maqaamka yeelanayso matalaada yeelanaysaay waxay u baahanaysaay in dalka si qarannimo loo fikiro. Markuu abuur maayo waxbuu saxaa, waxbuu nidaamiyaa. Sharcigii wax nidaaminaaye oo dhashay oo qodobka 49-aad ka hadlaayo ma waxaad leedihiin maamul goboleedyadii ka horreeyey waxay ku soo dhismeen si aan sharci ahayn iyadoo haystaan qodobka 49-aad ee dastuurka, kanna waa in loo furaa qodobka 72-aad ee dastuurka. Waxaan leeyahay waa waxaan isqabanin annaga waxaan wakiil ka nahay shacabka oo jooga ilaa iyo Raas Kambooli ilaa iyo Raas Caseer. Xibintii laga maamuli lahaa hadday maanta timid, midna ha la xiro, midna ha la furo, midna yaalkeer la siinin, jajab xeer jajabaa lagu dhameeyey. Wali kale ha jeeriyey in guddi farsamo la suubin gobolka banaadir in hab ugu waalata daqtarun fadaayl guddi in farsamo la saar ay degin shanta beelood ay nambar kowe ay nambar lambe ay nambar sedde ay nambar afare ay nambar shaale oo banaanka walida keeli hata waqtiga madi dhammaada dastuurka madi waqtiga dhammaada lamaada 175 dhammaan qabiil kasta walaysu isleeyay ogi. Kulankan ayaa ahaa kii 4-aad garfadhiga 7-aad iyadoona baarlamaanka ay shirayeen 6-dii maalin ee u dambeeyey. Maxamed Cabdi Biriye, raadiyaha ee telefishinka City, magaalada Muqdisho. Hagaag qaybihii dhexe ee barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaynu soo gaarnay baldhol aan ka codsado inay inoo dulmarto warka caalamka. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo ayaa ka hadlay qiimaha xuska todobaadka xurriyadda iyo midnimada dalka Soomaaliya, waxaana uu dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta ku booriyay in ay doorkooda ka qaataan u dabaaldega 60 guradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya xurriyadda qaadatay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada todobaadka xurriyadda oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada maalmaha todobaadka xurriyadda oo ay Caawa ugu horeyso 26 June, isla markaana lagu xusayo qaybo ka mid ah Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in dowladda ay xusayso maalmaha iyada oo jiraan arrimo la xidhiira caabuqa COVID-19, isla markaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo walaalaha amniga u diyaar garoobeen xuska todobaadka xurriyadda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta amniga. Ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Hiiraan waxa ay howlgal u xaqiijinayaan amniga ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ururka 39-aad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Ibrahim Daa'uud oo ka mid ah saraakiisha howlgalka ayaa sheegay in ay fuliyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaano hoostaga deegaanka Jabiil ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dannina waxa uu maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug halkaasi ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay ku wada kulmaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
مدحوينها دولد قبلت كجل مدرك أحمد عبد كاري قرقر نوح ومان تشير قدومي كلن كقولها وزيرة دولد قبلت كجل مدرك وكذا عاي نجم العدادو أي قبل كجل جدود كلن كايا أنت وسعدو حاور بحنا لوجا لجستي وزيرة دا وزيرة كتر سنة حكومة دولد قبلت كجل مدرك وعيوه رئيس وزارة أمن كجودها دولد قبلت كجل مدرك يقولي بوزارة داري ما حكودها يدولد عهوسه إمام الكاسي قال مدوك وحانا انت بدان كونا قلوغة حالي شاقوين كاكسو ديگانا دا مام الكاسي مهات سان الدول ستي اف ام اياد نگادا جايسان اسان اونلاين كبراها بلشادة ايو بارتا انترنت كي ستي اف ام somali.com ايدا مدى ملتاريغا اي قبل كهيران ايا كوراد جوغا سوقبا شادة ميد كم ميد اقف ديلك جايستي ديگان كا جويل gobolka hiiraan waxana ay sheegeen ciidanku in loo baahan yahay in ay dadka deegaanka ka wada shaqeeyaan nabad iyo wada noolaanshaha suleyxa siman ayaa ka warramaysa taliyaha ururka 39aad ee ciidamada xooga dalka maxamed ibraahim daawud ayaa sheegay in ay wadaan holgal ay ku baxsanayaan gacan ku dhig le dhawaan dilka geystay deegaanka jabiil ee gobolka hiiraan dilkaasi oo sababay dagaal ahli ah oo ka dhacay deegaanka meeshan waxa ka dhacday muddo laga joogay 9 bir ka hor in qof walaal leh qof kale uu ku dilo wulin waa ku rajaynay haddana waxaan jecelnahay in aan hoosh si wadna dadka deegaanka waxaan ugu baaqayna inay horta ayaga qaataan gogosha nabadeed ay soo dhaweeyaan dadka uu imaaday iyo dadka kale ehelka oo ka wada hadlay arintan waxa kale aan u mahadcelineyna sida noola soo dhaweey ee sharafta leh ee walaaltinimada iyo eelnimada leh ee dadkaas ay noo soo dhaweeyeen ee naga qaadeen waxa kale codsanaya in la furo magaalada ganacsigeed aad buu xariyaa magaalada xoolo ma imaadaan qoryaha ku liraadna qudul daruuriyo dhan way xariyaa magaalada waxaan ku codsanaynaa inay faransay nabad ugu soo dabaalan dagaal wiil kuma dhasha wiila ku dhin ciidamada xooga dalka ku wada ku sugan gobolka hiiraan ayaa dhawaanahanba waday howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga qayb ka mid ah gobolka hiiraan oo dhinac kale ay ka jiraan dagaalo ahli ah suleyqa siman cabdi maxamed mahadsanid suleyqa magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo ah magaalo kulmisa maamulada Puntland iyo galmudug ayaa dhawaanadanba waxa ka socday mashaariic labada dhinac ay iska wada kaashanayaan oo loo bixiyay mashaariicda wadaaga ee Puntland iyo galmudug hadaba wado muhiim u ah gaalkacyo ayaa dhismeedu uu soconaya waxana masuuliyiin ka tirsan galmudug ay ku baaqeen in shacabku ay ka faa'iideystaan Cabdiraxmaan Saciid ayaa ka warramaya maamulada galmudug iyo budlaan ayaa iska kaashanaya arimo badan oo ay ka mid yihiin amaanka iyo waliba dhismaha jidadka qaar ee magaalada ay ka wada taliyaan maamulada budlaan iyo galmudug xirsi yuusuf barre duqa degmada gaalkacyo oo qaybta galmudug ayaa bulshada gaalkacyo kula dardaarmay inay qayb ka qaataan horumarka magaalada maanta waxaan halkan ka bilownay wadadii saddexaad waa isku xiraysa 5 star ila xagar weyne horey waxaa la soo dhameeyay wadadii koowaad wadada nabadda aan u bixinay Cabdullaahi Ciise ilaa iyo wadada airport galis isku xiraysa waxaa kale oo la bilaabay wadadii labaad waxay ahayd midda suuqa dhexmarta oo isla iskuulka aan timaada 5 star oo mashaariicda isku xirnay qaybtii wadooyinka waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in iskuulkii faafisar labalaan soo gashaa galkacyo waxaan kula dardaarmayaa haddii laamiyaa laydin sameeyo adigu aan canshuur bixinay haddana nadaafadiina ilaashan weydaan waa dhibaato adna canshuur ma siisaan waxaan codsanayaa dadka saraahan dhexdheer leh oo laamiyada loo dhisay inay nadaafada ilaaliyaan oo meesha qurxiyaan gudoomiyaha gobolka mudug ee maamulka galmudug cabdiraxmaan cali diiriye ayaa reer galkacyo ku eedeeyay inaysan doonin horumarka galkacyo waxaan leeyahay ha ka faa'iideystay dadka galkacyo laakiin waxaan caqabad waxa ah wada socota oo meel u bedeli karta oo hal gur dhex taagan yahay ama hal dabakay dhex taagan tahay waan la qaadi karin waxaan ma jiro waqtiga hore intaan maamulka soo gelin dadka maamulka shaqo ma qabtaan baan jiraa laakiin waxaan ogaaday in reer galkacyoodku ay rabin horumar waayo wada socota oo la rabo dantiisa ah uusan ka fakaraynba wadada gurigan laba jid buu ku noqonayaa laabi buu ku noqonayaa kulama taaban karu leeyahay hal mitir baan la taaban karo wuxuu leeyahay la iga galo hal waxaan arkaa nasiib darro
waxaan u leeyahay shacabka gaalkacyood ee galmudug ama budla ha noqdo ciddii waddo ishortaagta annagoo u wada jirna oo dhammaan rag iyo dumar aan u kala harnaan tallaabo ka qaada. Budlaan iyo galmudug ayaa wadaagayay muddooyinkii dambe arrimo la xiriira amniga iyo horumarka magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo kulmisa maamulkeeda maamulada Budlaan iyo Galmudug. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Maadsanid Cabdiraxmaan. Xisbiga amniga iyo cadaaladda Soomaaliya oo ka mid ah xisbiyada dalka ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka uu ku xujeeyay in uu warqad kala yimaado hay-adda nabad sugidda qaranka, taasi oo sida uu sheegay aanan la weydiin xisbiyada kale ee ka jira dalkeenna. Muniir Muuse Birjeeti ayaa ka warramaya. Waxay go'aansadeen in ay maanta kalsoonidii Yuusuf Xasan Mursal oo ah gudoomiyaha xisbiga amniga iyo cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in loo diiday sameynta shahaadada xisbiga ilaa uu xisbiga kala yimaado xarunta nabad sugidda qaranka. Warqad cadeynaysa habdhaqanka xisbiga, waxaana dhinaca kale uu sheegay inay kalsoonidii ay kala laabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xisbiga amniga iyo cadaaladda wuxuu war-saxaafadeedkan ku cadeynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25/6/2020 inuu kalsoonidii kala noqday guddiga la magacbaxay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, isla markaana aan joojinay wada shaqayntii soo dhex martay xisbiga amniga iyo cadaaladda iyo guddiga muddadii 7 bilood ahayd. Kadib markii ay ku sifoobeen kuna caddaatay inuusan madax bannaanayn dhexdhexaadna ahayn isagoo si toos ah ugu milmay laanta fulinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 6 bishii Abriil waxaa dhacday in aniga iyo xubno ka mid ah guddiga iyaga fulinta ay ku casuumaan ama loogu yeero xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho, waxayna noo sheegeen in aan u baahannahay in warqad aan kala nimaadno xafiisyada NISA iyo xafiiska CID-da, taasoo laga wado waxaa loo yaqaano Certificate of Good Conduct ama warqadda habdhaqanka wanaagsan, taasoo ah mid gayru sharci ah oo aanan xaq u lahayn xisbi kale oo Soomaaliyeed oo la diiwaan geliyey oo la weydiiyeyna aan jirin. Shirkan jaraa'id ee xisbiga amniga iyo cadaaladda ay ku qabteen Muqdisho ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan eedeymo la xiriira habdhaqanka guddiga doorashooyinka oo ka imaanayay qaybo ka mid ah xisbiyada dalka. Muniir Muuse Bujeeti, Muniir Kaskey, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Maasanid Muniir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa booqday qaybo ka mid ah xarumaha wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu markaasi la hadlay wasiirada iyo guud ahaan shaqaalaha isaga oo dalbaday in dadka adeegyada loo fududeeyo. Maxamuud Daacad ayaa warkan ka waramaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkiisa, kaas ugu kurugelayay sida ay u socdaan howlaha wasaaradaha. Kormeerka kadib ayuu sheegay in uu soo indhindhay howlaha wasaaradahaasi ay u hayaan bulshada, isagoo intaa raacday in kormeerkan uu qayb ka yahay isxisaabtanka uu la xisaabtamayo hay-adaha kala duwan ee maamulkiisa. Runtii sharafay noo tahay inaan maanta oo ay tahay 25 June aan soo booqano xaruntii wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradaha intooda badan ay ku shaqeeyaan, meel fiican oo istaraatiiji ahna ku taalo. Waxaa kaloo sharaf weyn ah sida uu wasiirka sheegay, shaqada waxay u baahan tahay in la nooleeyo. Guri keligiis meel yaal wuxuu taray mare, guriga wuxuu la rabaa in la nooleeyo, la qurxiyo. Markii aad adiga wax qurxiso ood shaqada timaado, markaasay shaqada qurxanaanaysaa. Qofka kuu imaanayo oo shacabka ah oo adiga wax kaa raadinayo ama kuu soo dacwoonayo ama shaqadoonka ah ama dowladda wixii uu rabo inuu u sheego rabo, markuu arko wasaarad shaqaynaysa iyo wasiir shaqaynaya iyo xafiis fiican iyo
talafi aanu socoto markaas wuxuu rabay dhiibi kara oo sheegi kara oo aaminayaa in wuxuu rabay wax laga qaban karo laakiin meel ayadaba dansan oo soo galisteedaba laga xishoonay qof intuu yimaado ku soo dhiirinayo male waxa sharafa oo aad ugu faraxsanahay oo ahayd shaqada anadii koobaad in la dhaqan geliyo oo ah in bulshada la gaarsiiyo dowladnimada in dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan maanta hadday problem wasaaradda arrimaha gudaha ay qabaan ay wasaaraddu u iman karaan xarunteedana ku arki karaan wasiirka ilaa iyo ninka ugu hooseeya ay arki karaan baana sharaf noo wasaarad kastana saaso kala waaye waa ku mahadsantihiin sida aad u qabayseen wasaaradaha aad u qurxiseen oo habeenii maalina ugu shaqeynaysaan adinkii shaqaalihiina aad ugu soo jeedaan inaad u shaqeeyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed inaad gaarsiisaan adeegii bulshadaas ay u baahnayd aad ugu mahadsantihiin runtii waxaan soo aragnay waxaan ka fikireynay xafiisyo iyo shaqaalo iyo shaqo fiican oo qurux badan oo socoto oo sidii la rabay u socdaan ayaan soo aragnay wasiirada ku mahadsan iyo shaqaalihii la shaqeynayay iyo agaasimiyalkii waxaan leeyahay waxay noo tahay sharaf adinkana aad ugu mahadsantihiin in xafiisyada iyo shaqada wasaaradaha dadaal badan iyo waqti la galiyay laakiin waxaan rabnaa in laga sii badiyo oo ay noqoto xarumaha dowladda meeshii shacabka ay u soo carari lahaayeen oo lagu badbaadin lahaa culaysyada iyo dhibaatooyinka iyo baahiyaha iyo shaqa la'aanta looga bixi lahaa inay noqoto iyo amni darradaba looga bixi lahaa inay noqoto dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo wax soo baratay inay shaqo abuur loo sameeyo dadka shacabka reer Koonfur Galbeedna ay gaarto adeegi dowladnimo oo nin walbaba ninka ganacsatada ah markuu u baahdo wasaaradda ganacsiga uusan maxay ahayd checkpoint uusan marin amisom aysan weydiinin oo isla markiiba wasaaradda ganacsiga arki karo wasiirkana uu la kulmi karo ninka gaadiidleyda ah markii uu u baahdo wasaaradda gaadiidka inuu wasaaradda gaadiidka sida ugu dhaqsaha badan uu ku imaan karo wasiirka ugu sarreeya uu arki karo ilaa iyo waaxda gaadiidka uu dacwadiisa iyo rabitaankiisa iyo sidii uu rabo in loola shaqeeyo uu gaarsiin karo isla markaasna wax laga qabto ayaa muhiim noo ah waana ii muuqataa in dadaalkaas la sameeyey aada iyo aada ugu mahadsantihiin wixii aan soo aragnayna waxay ahaayeen wax aad iyo aada u fiican iyo shaqadii aad qabateen waa ku mahadsantihiin insha allahu waxaan jecelnahay intaan iyo ka badan in la sameeyo wasaaradaha kalena saasaan u kormeeraynaa socdaalkan wuxuu ahaa socdaalkii kormeerka wasaaradaha iyo sida ay u shaqeeyaan iyo waxqabadkii wasaaradaha aan ku kormeeraynay iyo mar hore isla xisaabtankii waxyaalihii lagu sheegay aan xaqiijinaynay inay dhab yihiin in kale waana xaqiijinay wasaaradaha kalena waa tegi doonaa insha allahu adinkana aad iyo aada u mahadsantihiin shaqo wanaagsan waqti badan baa ku soo noqon doonaa waxaan soo aragnay xarumo iyo howlal waaweyn oo shirar ah oo lagu shiri karo oo dowladda ay ku shiri karto oo shirarka waaweyn markii aan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkii aan qabanayna lagu qaban karo markii dowlad ahaan aan shirayna lagu shiri karo markii gobolka iyo degmada iyo ay shir qabsanayaan lagu qaban karo oo qurux badan baan soo aragnay insha allahu shirarkaasna waxaan rabnaa inay meeshaas si loogu talagalay uga qabsoomaan madaxweyne lafta gareen ayaa muddooyinkii dambe waday isla xisaabtan ugu kuurgalayo shaqooyinka wasaaradda maamulkiisa maxamuud daacad raadiyo tv-ga city magaalada muqdisho maxamuud daacad waa uu mahadsan yahay aqyaaray ee qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay baldhool aynu ka codsanno inay noo dulmarto warka caalamka mahadsanid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalka soomaaliya waxaana uu dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo muwaadiniinta uu ku booriyey inay doorkooda ka qaataan u dabaaldega 60 guradii kasoo wareegatay markii ay soomaaliya xorriyadda qaadatay dhinaca kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay halka ay marayso qabanqaabada maalmaha toddobaadka xorriyadda
oo ay caawa ugu horeyso 26 Juun isla markaana lagu xusay qayb ka mid ah Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in dowladda ay xusayso maalmaha iyada oo jiraan arrimo la xiriira caabuqa COVID-19 isla markaana waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo walaalaha amniga u diyaar garoobeen xuska todobaadka xurriyadii sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta amniga. ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Hiiraana waxa ay howlgal loo xaqiijinaya amniga ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. taliyaha ururka 39aad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Ibrahim Daud oo ka mid ah saraakiisha howlgalka ayaa sheegay in ay fuliyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaano hoostaga deegaanka Jabiil ee gobolka Hiiraan. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dannina waxa uu maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. waxaana lagu wadaa in halkaas ay ku wada kulmaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqoorna waxa uu maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhacay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. kulanka ayaa inta uu socday waxaa warbixin looga dhageystay wasiiro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee maamulkaasi Galmudug. waxaana inta badan kulanka looga hadlay shaqooyinka ka socda deegaanada maamulkaasi. dhowr way mahadsan tahay intaanan ka bixin barnaamijka aniga iyo guud ahaan shaqaalaha warbaahinta CMG City Media Group waxay idinku hambalyeynayaan sana guuradii ka soo wareegatay maalintii gobollada waqooyi ay iska tuureen heeryadii gumaysiga ee 26-ka Juun oo caawa 6 saac ee loo dabaaldegayo. xilligan aan idinla hadlayo qaybo ka mid ah dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya xaflado waaweyn oo loogu dabaaldegayo habeenkan isaga ah. waxaana la filayaa in 12-ka caawa munaasabadaasi soo gabagabowdo iyada oo xafladaasi wax loogu talagalay ay socon doonaan ilaa 1 Luulyo oo ah midowgii 2-da gobol waa waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya, sidoo kalena maalinkii calanka la suray. sidoo kale 72-ka oo iyana habeenka xiga ah ayay qaaday Jabuuti oo ka mid ah 5-tii Soomaalida la isku oran jiray. inkastoo hadda ay ka madax banaan tahay oo dowlad gooni ay tahay, laakiin guddiga qabanqaabada munaasabadaha ayaa sheegay in ay wada xusi doonaan guud ahaan maalmahaasi. barnaamijka caawa iyo Soomaaliya waxaa soo saartay Shamis Cabdigeedi oo Nairobi ku sugan, Xamdi Abukar oo Jowhar joogta, iyo shaqaalaha warbaahinta CMG qaybahooda kala duwan ayaa kala qayb qaatay barnaamijkan. barnaamij xiga intaan ku kulmi doono aniga iyo iyagaba waxaan idin leenahay, waxaan idin kaga tagaynaa warsan iyo weersan. wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. tacaala wabarakaatuh. tacaala wabarakaatuh. tacaala wabarakaatuh. tacaala wabarakaatuh.